baashu waxaa la rabaa ninka ay dooranayso waa inuu anfacaa warkiisa ama inay ayaga intay iskugu yimaadaan ay ku caana shubtaan hadduu doqon yahay nin karmeed buu noqonaya marka beeshiinna ha ka hordhicinina caqligiina iyo hungurigiina caqligiina ha hormaro hungurigiina yuusan hormarin waa waxa soomaali meeshaan dhigay annagu farac iyo asal uma lihin hunguri dhacdhaca dudubla farac iyo asal uma leh dudubla caqligiisaa la bartaa dadnimadiisaa la bartaa hungurigiisaad heli dad deeqiisa dushiisa lagu nool yahay dudubla dushiisa iyo deeqiisa soomaali ku wada nooshay bismillah alxamdulilah dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed meel walba ay joogaan dal iyo dibad ayaan ka salaamayaa 14 boqolka ayaan ku salaamayaa 6,606 iyo 6 aayadooda qur-aanka kariimka ayaan ku salaamayaa salaanta islaamka midda ugu sharafta badan ayaan ku salaamayaa oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin mahad oo dhan ilaahay baa u sugnaatay kadib waxaan si gaara u salaamayaa beesha maxamuud hiraab ee dudubla xordege meel walbay joogto dal iyo dibad shirkan jaraa'idna maanta aan qabanayo wuxuu ku saabsan yahay beesha maxamuud hiraab waa beel soomaaliyeed oo ku abtirsata dalka soomaaliya door weynna ka qaadan jirtay kana qaadata siyaasadda dhaqanka iyo dhaqaalaha soomaaliya magac iyo muunad iyo minzalba ku lahayd beeshan waxaa u mateli jiray ama soo maray dad aada iyo aada u sharaf badan oo ay ka mid yihiin caaqilkii soomaaliyeed siyaadar iyo dhoobe hashu maanka iga gadayma masaar bay laqday caaqilkaas baa ka dhashay oo qarniyadii 17-aad lagu xasuusto taariikhda ama garta soomaaliya inuu kala goy jiray waxaa ka dhashay ugaaskii soomaaliyeed oo la oran jiray ugaas fooday oo ahaa ninkii hawiyad daarood dhulka u qeybiyey oo yiri inta iga horeysana daarood bale inta iga dambeysana hawiya leh oo hawiye iyo daaroodba ay ku qanaceen waxaa ka dhashay caaqilkii soomaaliyeed ceelbuurna aada looga yaqaanay la oran jiray geedi farayare geedi farayara geedka u fadhiya ee gartana kala goyn jiray cuqaasha geed fadhiga u ahaa jiray beesha dudble iyo beelaha ologalla ah ama ood wadaagga waxaa kaloo ka dhashay suldaankii soomaaliyeed cigalla iidow caalim cigalla hooley oo koonfurta soomaaliya iyo bartamahaba caan ku ahaa in uu u noqdo suldaan ay ku wada kalsoon yihiin waxaa ka dhashay taajirka soomaaliyeed oo wada garanaysan axmed nuur cali jimcaale oo ah nin zaciima waxaa ka dhashay geesiga soomaaliyeed oo aad taqaaniin 1964 maxamed cabdulle xalane oo beesha lixaad halka ay hoyga u tahay ama iskuulkii berigii hore la oran jiray botico dowladdii maxamed siyaad barre ay u bixisay xalane xidigta dahabkaana ku gudoomay oo geesi soomaaliyeed ayaa ka dhashay beeshu waa beel isku duuban ismaqasho kala dambeysa waxayna leedahay dhaqan soo jireyna oo sidaa u adag waxaa ka mid ahaa cabdi farac caddaa ka mid ahaa waxaa ka mid ahaa ninkii la oran jiray dhiblaawo cadde oo asagana ahaa raggii odayaashii qarnigii 19-aad soo shaqaynayay waxaa ka mid ahaa warsame bidde oo asagana nin caanoo aada loo yaqaano ahaa oo yidhi dudubla hana ka tegin hana u taag yaraa ninkii taariikhdaas bixiye ahaa odeerkayna ahaa waxaa ka mid ahaa maxamed urur oo iminka nool oo nin daa ah maantana taladiisa iyo tigaadiisa iyo dadnimadiisa uu u taagayaa maanta horumarka beesha iyo siday dadka ula dhaqmi lahayd iyo xumaanta ka gaarta siduu u dhaqi lahaa madaxiisana allaa raajiyo marka dhaqan noocaas ayaa noo dhisnaa alxamdulilah aan ku soo caano maalnay dudublana uu ku kala dambeeyey waxaa dhacday waayahan dambe waxaan leenahay ugaas dudubla oo dhan ka dhexeeya ay duubteen ugaas ciise ugaas faarax ugaas fooday oo ah ugaaska beesha haddaba waxaa dhacday marka sidaas dadkaas sidaas ilaahay nimcadaas iyo barwaaqadaas u siiyey iyo kala dambeyntaas iyo ismaqalkaas maantana soomaaliya aad iyo aad uga dhex muuqda hadday ahaa dhanka dhaqaalaha horumarka tiknolojiyada waxa weeye towfiiq ayay ku heleen towfiiqdaasna ilaahay qur-aankiisa way ku yartay wuxuuna ugu yareeyey bini aadamka inuu ku yaryaa towfiiqda marka taas marka maadaama ay beeshu aad u towfiiqdo towfiiqdana jeceshahay beelaha dariskeedana ay wanaagga iyo khayrka iyo diinta ay ku towfiiqaan horumarkaas bulshada soomaaliyeed oo maanta ay og yihiin heerka ay marayaan ayaa ilaahay siiyey taasna ilaahay baan uga maxaad celinaynaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waxaa soo dhacay waayaha kan dambe siyaasaddii beesha in ay dubdhac weyn ku dhacday markii rag aan matali aqoon ama aqoon aan u lahayn ay horboodayeen
sida ninka la yiraahdo Yuusuf Geelo ugaas oo xildhibaan marna senator aha baashi ay ka hartay beelihi ama meelihi loo maleeynaayay meela aan ahayn ama u dhawdhow ay ku dhacday taas oo keentay macnaha waxyaalaha samana qaliilan ama afmaris ah inuu ku doorsado baasha sharafteedii baashuna ay dib isku warsatay haddana is yagleeyso baashuna marka ninkaasi waxa uu sameeyay waxyaalo badan oo aan ku fiicneen maadaama uu ka dhashay reer ugaas oo abis la yiraahdo Geelo ugaas oo nin sharaf badan ah reerku ka dhashay reer sharaf badan ah wax laga maleysanayana aysan ahayn marka asagana shakhsiyan maartay ay ku duubneed dulqaad intaas uu naga ahaa karaa beesha isku duuban oo beesha maxamuud hiraamna dulqaadkooda intaas uu ahaa karaa Yuusuf Geelle waa nin xildhibaana masiirkii beesha duduble waxa uu dhigay meel cidla ah nin la saaraya ayaa asagana sii fuulay oo sii saaran codkii beesha ama xildhibaanadii annagana matalayana wuxuu siiyey meel aan munaasib ku ahayn dowladda maanta jirtana wax uu ka dhistay ma jirto taasna maadaama annagu haddee dowlad walbana mas-uuliyad baa naga saaran hadday ahaaleed mid hore iyo mid dambaba madaxweynaha jamhuuriyadda maanta loo doortay ilaahay ugu dorayna waa nin aqoon u leh beesha maxamuud hiraab si fiican u yaqaan asagaaba ka midba beesha qayb ka mid u yahay marka nin looga sheekeynaya ma ahan beri horeeta waxaa dhacday aniga inaan iri duduble oo dowladdiisa la heshiisa duduble oo dowladdiisa la heshiisa layskayga u ahaa inuu gogol dhigay uu yiri dowladda oo murusada oo dowladdii la heshiisa murusada horta waa beel sharaf badan oo wanaagsan oo magac iyo misil ku leh degmada Ceelbuur iyo dhammaan geyiga Soomaaliya waana ognahay inay reer abti u yihiin Yuusuf Geelle marka waxaa Soomaali waxay ku maamada abtiga waa kuu ooyaa kuma aaro dhibka duduble aada u geysatay marka murusada ugama dhuuma kartid dhagdheer iyo adigana wiil iyo abtigiisa taa waa idin ognahay kumana difaaci karo waxaa marka ku leenaa walaalow nin mas-uul ah ayaa tahay inkastoo mas-uuliyaddaadii sidii aad ahayd aysan aadoon u gudan waxaan rabnaa marka beeshu way tashatay aayaheeda ayay ka tashatay dal iyo dibadna way ismaqashay sidii wixii marka dhibkii hadda aad geysatay ama beeshu soo martay inaad halkaas aan lagaaga ekeeyo wixii ka dambeeyana adiga laftigaaga xaquuqdaada la celiyo oo la ilaaliyo 4 sano hadda kuu dhiman aad meeshaada ku dhameysato adoo cid wax u dhimin wuxuuna yiri wiilkan waa wanaagsan waa wax loo yelyeel wiiri macnaha waxaasi waa wax lagu yelyeel ama lagaaga xishooday masarka beeshana maanta way u dhantahay beesha odayaasheeda nabadoonadooda cuqaasheeda dal iyo dibad ayaa aniga fariintooda soo gaartay taasana waxay ugu kaliftay inaan ka joojiyo shaqooyinka hadda magaalada Muqdisho ka wado iyo dadka daaha gadaashiisa intaad ka tagto aad riixayso walaalo waxaa la yiri hadda ka hor nin baa lo' lahaa jiray lo'daas marka sacaad u qurux badan oo habees la yiraahdaa jiray marka habees si gooni ayuu wax u sii jiray u ixtiraami jiray habees markii dambe qaalintii waa ay dhashay waxa uu ka sugaayay inay caano badan dhasho oo maaragtay uu ku baahi baxo sida caadada u ahba dadka xoolaleyda macnaha neefkaas neef caano badan oo maaragtay reerkii deeqa oo martidii deeqa inuu noqdo marka habees maysan noqon sidii oo waxay noqotay neef dooriya oo caano aan badan lahayn meelaha maaragtay biyahana kaalimka markay timaadana si gooni ayuu biyaha u sii jiray oo keligeed ayaa cabi jirtay marka maalintii dambe hala hor wiilo marka sicii aad u qayliyo markaas wuxuu yiri waa hees wuxuu yiri habeesow guga handaluushiyo hab lagu qabay oo laga helin aad la horantahay micnaha habeesow guga handaluushiyo hab lagu qabay oo micnaha caano badan iyo barwaaqo iyo in martida iyo caruurta aad iga soorto aan ka filayay ayaa laga waayo yiri soomaad fahma waxaa noqotay dooray oo caano laga waayay marka loodaas la simanto meesha lagugu hora hore marka ama qayli ama ha qaylinin wuxuu yiri habeesow guga handaluushiyo hab lagu qabay oo laga helin aad la horanta maanta waxaad la horantahay wixii lagaa rabay oo lagaa waayay haddaba waxaan leenahay ninka la yiraahdo Yuusuf Geelle beesha maxamuud hiraab darajadii iyo sharaftii ay kaa rabtay oo ay kaa weysay ayaad ku horantahay halkaadaasaad joogaysa wax dhaqdhaqaaqa ma samayn kartid wax adiga aad dad oo doorasho aad u samayn karta male cid aad magacaabi karta ma jirto waxaad ku ekaanaysaa gurigaaga baabuurkaaga iyo kursiga aad ku leedahay baarlamaanka intaa wixii ka badan meesh muushina ka keenaysaa xildhibaannimadaad adigana aaba ku leedahay waxaa leeyahay dadka uu adeegsanayo oo ah cabdulaahi wehliye burgubate
waa nin dubla oo beesha arsada ka dhashay wuxuu noo matelayay guddigii beesha maxamuud hiraab iyo dubla hubyo lagu dhisay guddoomiye ku xogeyn baad ahayd wax maarata hadda ziyaada oo noo keenta ma jirto wax khasaara ama faa'iida oon ka ahayna ma jirto aqoonna beesha way kuu leedahay nin aad u wanaagsan oo sharaf badan oo darajo ku lahaa dowladdii siyaad barana waa uu ku dhalay walaalow marka waxaan ku leenahay sharaftaada iyo karaamadaada ilaasho guddigaagii baad ku jirtaa guddigaas ilaa laga bedelana halkaadaas joogaysaa wax dudublaa oo iskugu wici kartoona ma jirto waana ogtahay oo shalay markaad beeshii iskugu wacday yaa daaha gadaashiisa kaa taagana la yidhi ila dadku waa siiqaan cabdullah adiga waxaan ma wadi kartay aqoon uma lihid caqlina uma lihid deganaan uma lihidi dad wada dhashana waan nahaye war cabdullah ayaa gadaasha daaha gadaashiisa kaa riixaya ayagoo og su-aashaasi ku weydiiyeen waad ka jawaabi weyse waxaa la yidhi waxaanoo kale hana noogu yeerin hana noogu imaanin marka intaasaa sharaf xumo kuu ah waxaana u soo jeedinayaa hambalyo iyo bogaadin iyo karaamo beesha awradeen waa xawaaye dad sharaf badan runtiina ninkii nabadoonka ahaa oo markaas isaga uus lahaa aad adeegsatid ama arrintaas aa u bandhigta ha kula wado si sharaf leh oo wanaag badan ayuu uga jawaabay wax aan dudublo isku ogeyn oo shir loo qaban oo bil iyo laba aan la falanqayn ma qaba kartiin mana idinka yeelayno mana idinku garabsiinayno warkaas waa cadyahay marka beel walba sidaasaa la rabaa inuu caddayso laba beeloo kaleetana way caddaysteen kullina marka afkooda anoo ku hadlaya odayaashii oo dhan oo sideed dalafoodo beesha maxamuud hiraab isoo gaarsiiyeen dal iyo dibad wax shira oo la qaba karo oo ma siyaasad ha noqdo dhaqan hadda waa dhisay qabiil walba wuxuu leeyahay dhaqan u dhisan jilibka ugu yar iyo jilibka ugu weyn hal odayaa isku dhalay maxamuud hiraab ama dudubli dad wada siman qolo walbana waxeeda ayadaa leh ayadaa maaragtay diyadeeda iska bixisa dhiiggeeda iska bixisa wixii walaalnimo la iskugu yimaa markaas culeysana waa la isla qaadaa taasina halkaasaa uga tegaya marka cabdullaahi oo dhulka dhabdheh guddigii hobyo ha ku deeqo orodka iska daa waxaa la yidhi waali laguma korsado maanta tolka waaye dadkani kuma nebca aqoonna way kuu leeyihiin marka inaad eero waxaan ku dhihi lahaa sharafta iyo wanaagga waxay ku jirtaa darajadu waa degob laysla sugay dudubla wuxuu leeyahay dad badan oo aqoonyahana oo caaqiliina oo salaadiina oo dhaqaale leh oo hanti leh marka arrintaas yaan lagugu gaadin waa iga talo haddaad diidana wiglada tumaan kuleh wiglada tuma aday ku anfacaysaa dudublaana kaa dambeeya waxaan kaloo rabaa inaan la hadlo labada nin ee kufangaraynaysa ee shirkadda hormuud u shaqaysa ee la yidhaahdo cali sheekh yaasiin cali fadhaa iyo cabdiraxmaan qorax runtii dhibaato adduunyo waa idin soo martay maanta waxaad tihiin rag mas-uuliyiina oo shirkadda hormuud u shaqeeya shirkadda inaad wanaag ku matashaan beesha inaad wanaag ku matashaan shaqadiina ku ekaataan sharaftiina ilaalisaan sharafta shirkadda hormuud ilaalisaan shirkadda beesha maxamuud hiraab ilaalisaan khaasatan midda maxamed camal ilaalisaan ayaa waajibaadkiina ah waxaa la yidhi nin waala walaalkiisaa qabsada labadiinaba beel ahaan anaad ugu beeltihiin suldaankiinana anaa ah shaqadaasna waa ka joogsanaysaan haddaa ka joogsan weysaan caqooqib xumo ayaad kala kulmi doontaan laydinka xushoomaya wallaahi oo billaahan laydinkala xushoonin gacantaa laydinkula tegayaa waayo masiir beel soomaaliyeed inaad burukish ama dulaalnimo ku heshaan ama ku dhaawacdaan cid idinka yeelaysa ma jirto dudublaan qaadanaynin anaan qaadanaynin dhaqan soomaaliyaan qaadanaynin guddiga dhallinyarada beesha maxamuud hiraab aan qaadanaynin guddiga dhaqanka beesha maxamuud hiraab aan qaadanaynin waxaas shirkadda hormuud aan qaadanaynin shirkadda hormuudna waxaas beri bay ka tahay markaan baaray u fiiriyey u kuurgalay madaxdeeda wareystay beesha maxamuud hiraab iyo beel soomaaliyeedba shirkadda hormuud ma gasho shaqadeedana waxa waaye ammaanadaas inay asturto ilaaliso ciddii ugu timaadana gacan bira ay ku qabato suldaanka ku matalana siyaasadda iyo dhinac walbana aniga wa haddaba shirkadda hormuud waxaan idiin sheegayaa beesha maxamuud hiraab iyo beelaha soomaaliyeedba shirkadaas waa shirkad soomaaliyeed cid magaceeda lagu dhaawici karana ma jirto ayadaana caddayn doonta haddana anaa caddaynaya inaysan beel soomaaliyeed wax u dhimeyn inay wax u tarta mooyaane beesheedana inay wax wanaag u tarta mooyaane xumaan u tarin wax beelna aysan rabin maanta waxay ka tallaabtay xuduuddii soomaaliya
oo soomaaliya gobol walba iyo degmo walba guri qurxoon iyo hantidii iyo EVC iyo SAD iyo nooc walba iyo shirkadihii markay isdhexgelisay iyo internetkii ayay waxay u gudubtay Afrika. Bangiga ugu weyn Djibouti ku leedahay ee maaragtay Kenya ku leedahay African Banki hadda waxay ka furatay top banki ee iibsatay 1912kii bangi la furay oo weyn oo bangiyada ugu waaweyn Uganda. Maalin hore la daafuray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu booqanayay meeshaas, horumarka noocaas ee Salaam Banki iyo Hormuud iyo Buruuj ay ku tallaabsanayaan ma ku dulminayaan beeshooda inay wax ugu qabtaan mooyaane, beel Soomaaliyeedna ku qaban maayaan. Waa dad zaciima oo sharaf leh, waxayna xaq u leeyihiin waddanka Soomaaliya waxa laga qabanaya haddii dekad la dhisayo, haddii waddo la dhisayo, haddii maartay shaqo qandaraas la qaadanayo, haddii sam contract la qaadanayo. Waa shirkadda keliya ee u taagan anaana u saxiixay Soomaalina waa u gasho cid Soomaali oon sheer ka ahayn oon u shaqeyn ma jirto. Waa shirkadda keliya ee Soomaaliya misraas caseer raas kambooni midaysay oo ku midaysay wanaag iyo sharaf iyo horumar ee cid walba oo maanta Soomaaliya joogta ama dal iyo dibad ay difaacanayso danaheedii shaqsigaana ay keeshay, danihii guudna ay keeshay, ciddii lacag ku daranaysana ay ku darsatay. Marka shirkadaasi waxaasi shaqana kuma le, Ilaahayna ma geliyo, waxaana u taagana 24 saac dadka igu sawirka ay shirkadda isku sawiraya ee waxyeelaynaya inaan ka qabanno oo banaanka ugu tuurno. Waayo shirkadani nin masuula oo qayr qaba oo la yiraahdo Axmednuur Cali Jimcaale oo zaciima oo Soomaaliya taqaan, Ilaahay baana hantidaasi Allah u siyaadiyo, Allah ku dhowro asaga iyo shaqaalihiisaba iyo madaxda iyo maamulkaba Allah ku dhowro. Waan ugu duceynaynaa, waxaasna beri buu ka yahay raalli baan, waana ka raalli gelinaynaa. Haddii macnaha dadyo waxaa jira xoogaa iskaga yara fududaanaya, ninkaas Allah dhowro iyo shirkadaasba Soomaali wax u dhisan oo maanta ay wada leeyihiin waa udubkeeda u mudan. Magac iyo masiibaba maalin bay baxaan, ninkaasaa Ilaahay magac ugu yeelay si wanaagsan uu Soomaaliya raas caseer raas kambooni ugu qeybiyay shaqada percentage-ka iyo wax walba. Annagana waa ku garab siinay suldaan walba oo magaalo jooga ama tuulo joogana, hadda gacan buu ku siiyay waajibaadkaas. Marka halkaasa ayadana uga harayaa, marka waxaan rabaa shirkadda laftigeeda maamulka waan gaarsiiyey ragga odayaasha in lala hadlo oo si sharaf leh oo karaamo leh loola hadlo, hawshooda ay u madax banaanaadaan. Hawshan dhaqanka waxa ama siyaasadaha qabiilkana ay faraha ka qaadaan, haddii ay jeclaystaan tii shirkadda ay kala macaanaato middaan oo maaragtay qabiilkana inay meedi intay yimaadaan oo yiraahda annaga mas-uuliyaddii aan u haynay shirkadda Hormuud laga bilaabo maanta waan iska casilnay, waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano dhaqanka beesha heblaaye heblaaye la yiraahdo. Ilaan beelo badan ay shirkadda ka tirsantaa Muqsunta, ama siyaasadaan rabnaa oo ra-iisul wasaaraan rabnaa, madaxweynaan rabnaa, wasiiradaan rabnaa, banaankiinaas keena. Markaas ninkaas wuxuu wanaag iyo xumaan la yimaado maalintaas wixii ka dambeeya asagaa iskale, wixii wanaag iyo sharaf uu lahaana shirkaddu uga tagay. Waxaa la rabaa marka in wax la kala hambeesto, looma baahna shirkadda in lagu garin tirto, wax lagu garin tirtana waa ay ka weynta. Marka waxa waaye arrintaasi waan ka digayaa, marka raggaas walaalayna waa uga digayaa. Waxaan kaloo u digayaa hoteelada waaweyn ee maanta Muqdisho oo ka mid ah Hotel Afrik, hoteelka ugu wacan magaalada Muqdisho ah, hoteelka labaad Xayaat, Saxafi, Ramada, Jawhara, Afrika, Muqdisho, dhammaantiin waxaan leeyahay wax shira oo beesha Maxamuud Irab ay ku qaban karto ma jirto iyo raggan soo saaray. Waxa kaliya oo ogolnahay guddiga dhalinyarada beesha Maxamuud Irab hoteelkii rabaan ku qabsi karaan. Waa 30 jir ugu weyn, yaa laydi qaldi, nin garle kuma jiro. 25 jir baa ugu weyn guddigaas, meel bayna ilaasaneen, hoteel bayna la xiriireen, waana ognahay. Waxaas kale dhib baa ka imaanaya hoteeladuna, waxaa la rabaa nabadgelyada iyo sakuuradka oo midka beesha iyo midka hoteelka iyo midka guud ee caam magaalada Muqdisho inay ilaaliyaan. Marka ayagana sidaas ugu soo degaya, hoteeladuna way wanaagsan yihiin, in dhaqaale laydi soo geliyo, in maalinta xaflada waaweyn laydi ku qabto, sharafaad u leedihin, xaq baad u leedihin, waana naga helaysaan, waana heshiin doonaa. Marka arrintaas hadda top secret waa xiran yahay, cid geli karta ama cid ku qaban karta ma jirto hoteelada. Guddiga amniga waa ogyahay, saldhigyada booliiska waa ogyihiin, waana ogeysiinaynaa. Intaan ogeyn, waxaan idinka codsanaynaa ciddii idinkula timaada ama xaflada nimankaas aan sheegay ay ku jiraan inaad tiraahdaan ka jooga wax shira looma egalo, kafaa iyo qada iyo waa iska noqon kartaa wax isna problem. Hoteeladuna waa hoteeladeena, inaan dhaqaale soo gelino waa waajibna saaran. Beeshuna hoteelka ay mar walba tagto waa hoteelada ugu wacan ugu shidan waayo.
marka suldaankiina aan ahay laftigiina sidaasaan idiin soo jeedinaya. Wuxuu yidhi hadda ka hor nin baa geel lahaa, wuxuu keensaday marka rati aada u qurux badan oo qoor u keensaday, ratigii usoo xushay geel badan oo fiican oo niriga fiican qurbacyo fiican oo u dhalay, reerkiibaa maaragtay oo dhan ala warna sii ratigan fiican oo maaragtaan aan geela maaragtay maaragtay ha noo bedelay. Ratigii waa la siiyey qurbacyuu soo dhalay. Qurbacyadii qurbac ka mid ah ayaa waxaa dhacay in asagii booskiisii la geliyo. Markaa ratigii soomaalidu geela jeceshaa geela loogu mahmaahay sidaasuu u fiiriyey marka. Ratigan siduu wax yeelayo ugu rabeenayo iyo howlihii uu qaban jiray ratigii weynaa kii asaga uu dhalay uu qabanayo saas u fiiriyey. Markuu saas u fiiriyey waxaa dhacday sanadkaas wixii ka dambeeyey qurbicii wuxuu dhalay nirga kulli dhacayda oo dhareer ka daadinaya ama cay ka daadinaya oo ayaga dhan si ah oo yuclulah. Macnaha waa eegmadii saas u eegay magsuunta. Horta baashi maxamuud yarab dad dhaqana oo sharaf badan ayaa u jooga iminka horena ugu jooga. Marka saas markay idii fiiriyaan dhibaataa idin gaaraysa idinkii caruurtiina. Annagu marka waxaan leeyahay anoo nimankaas walaalahaya dhibka ay geysteen aan rabin ilaahay inuusan gaarsiin. Baashi maxamuud yarab waxaan leeyahay nimankaas faatixada loo maro, ilaahay sharta ha ka xijaabo, wadada wanaagsanna allaha marsiiyo, midda familka iyo midda guud ee soomaaliyaba allaha marsiiyo, iyo midda shirkadda u hayaanba iyo nin walba mas-uuliyaddiisa allaha ku ceeb asturo, owlaadoodana ayaga kuwa ka qeyr badan oo beesha maxamuud hiraab wax tara oo sharaf leh oo burukis iyo cadaqaata aan ahayna allaha ka soo saaro. Qorax cali sheekh yaasin cali fadhaa ninka la yidhaahdo cabdulaahi weeliye iyo yuusuf geeli owlaad ayaga ka sharaf badan oo ka qeyr badan allaha dhabarkooda ka soo saaro, owlaadoodana allaha xifdiyo. Waxa ay ku dhaqmeen ama waxa ay ku socdaan wadda saxa ma ahan, dudubla maanta dad dhaqan loo sameeya ma ahan, dad siyaasad loo sameeya ma ahan, dad maanta sharaf la waaye waxa waaye ilhaana waaye. Annagu nama ilhaanaysan karaan, ilaahana ka magangalnay, ayagana ilaahay ma ilhaaneeyo oo waxa waaye fartaada xun filfil kaagama harto. War walaalayaalow ka jooga, war ka jooga oo ilaahay uga cabsada. Waxaase dhaqanku islaax beenunaas ma sahlana. waxa weeye berigii qoro maaragtay oo muslimiina ayaa waxay ay masaajidka kabcada ayay iskaga tasbiixsanayeen, qur-aankooda ku akrinayeen, ilaahay ku cabudayeen. Marka waxay arkay axmed xambali oo xadiisyo dareerinayo jihaadkii ka hadlaya, markaasuu ay ugu yeereen waxa la yihahda axmed ban xambalow, adigu maalin walba xadiis iyo hala jihaad unbaad leedahaye, war walaalow meeshaan soo fariiso, qabowgaan iska fariiso, maaragtay tasbiixdan iyo nimcadan iyo barwaaqadan nagula jir. Marka dadkaana saasan usoo jeedi lahayn, marka si wanaagsan ugu jawaabo wuxuu yidhi oo xigmaysan, haddii ilaahay idinka fadhigan iyo tasbiixdan iyo hawshan ilaahay idiin fududeeyey, anigana hadda inaan ummadda xaqa gaarsiiyo oo diinta gaarsiiyo oo jihaado ayuu ilaahay ii fududeeyey. Marka aniga waxa ilaahay idin siiyey ma arkine, war walaalayaalo anigana waxa aniga aan arka ha arkina. Qof walibana wixii wanaag oo ilaahay u waafajiyo allaha u fududeeyo, qofkuna wax walba wanaaga ma qaban karo. nin suldaan bay uga dhigantahay, suldaannimadaasuu ku shaqeeyaa, wax ugu qabtaa, nin maaragtay waa nin ganacsadaah oo ummaddaas inuu amnigooda iyo ammaanadooda u dhowro ayuu 24 saac ka fikiraa. Halkan bangi ka fur, halkan isgaarsiin ka fur, halkan maaragtay technology ka fur, saasuu u yiraa qofkan fiican xulo, kan maaragtay dib u dhig, kan waa duqoobay, ninkan dhalay ku shaqa abuur, lacagtooda sii ku, saasuu maaragtay isagana ku fikiraya. Ninna aqoonu baranayaa si uu adduunkan ugu shaqaysan lahaa, wax u qabsan lahaa. nin cilmigii diintu baralahay si dadkaas diinta loo bari lahaa, islaamnimadooda u hagaagi lahayd, maaragtay sharaftooda u hagaagi lahayd, dad diinta islaamka ku dhaqma oo ka muuqata ay noqdaan ku dadaalaya. Marka intaas marka waa in lays waafajiyaa walaalayaalow, nin walba waxbuu ilaahay siiya, wax walbana u dhalashowa. Midkan lacagta leh ee hantida leh oo maanta bilyaneerka ah, wax awooddiisa uu ku keensada maa 93% ilaahay baa u qoray. awooddaasna ilaah baa iskale ku inahelaanay una fududeeyey. waxaan ilaahay qorina cid helaysa male. ninkan suldaanka codkarka ah ee wax walba ilaahay uu waafajiyeba lagu heshiinaya ama qabanaya ama tolkiis jecel yihiinna 93% ilaahay baa siiyey. wax ka qaadi karo bini aadan ka qaadi kartana ma ah. waxyaalahan magacaabista ama cidaa caana shubatana waxaasi bini aadanka naftiisa lagu qanciya. adiga qof walba hadda way dhimanaysaa waa ogtahay, laakiin waxa waaye camal wanaagsan samayso, wanaagaas iyo waddadaas aad maraysaa. marka waxaa la rabaa waxa adiga aqoonta aad u leedahay inaad qabsato. haddii maanta adoo injineer ah oo injineer telecommunication aad tiraa guriyan dhisa,
أما أذن ديارة ودينان ديارة وده هدا ترى النفط هذا وهالجي من يجلس حتى باورا ويرا باورا كان قوت ما ودي كرو كله سات دخل مرك وقلي سامرك سات بلدنا هدا إيه نمان كهدا أنا مجا عبا يا أما علي فدا هالنقطة أما عبد الرحمن قرر هالنقطة أما نكل إذا هذا إن يوسف قال هالنقطة أما نكان كلا ولالك هالنقطة سو ما في عبد الله ولي ما أنت ديارة تدي لو كان ديارة ده وتدي لي هذا شخصي هذا كدول ديارة دي وكان أبوك إذا أخذ دول مودي كر مودي كر كله الله يكلم ما قال كر سيد دخل بلدنا أو سوماليات أو تاجر كجرو أو فقير كجرو أو من نافع كجرو أو متوه كجرو مد واحد لا كجرو أو مد أقوياه كجرو أو شن يو شن قارد العالم ككم إذا أي ورقة يعني كومونيتيس مد والبو كجرو طبعا إلا بفكر وافق سن إنه والبو حامسين يعني إنه والبو صعبرتي أنت سو ودن صامر ونول بفكرك ودن كاس وحكة أمسية دين تيس إسلام كنا أوزتو حتى نكي سوا في الجيجرة يخانا سوا في الجناح أذيك مركب حالة قاربا إنا وديت هوشة إلهي كبري أما شركة دا أوزتو مركا إن شاء الله تعالى وركي قواب بدي وحي شرع الله نقا حجابه وحي غير الله نقا الله نوافجيو توفيق ده الله نوافجيو باش الدولة توفيق ده الله وافجيو وحشرنا الله كحجابه سومالي توفيق ده الله وافجيو وحشرنا الله كحجابه إن قلبي استار الله نجا كريو فرق استار الله نو يلا دانا باش محمد يرابع الدولة سومالينا قلبي استار الله كفوجيو إن فرق استار الله سيو سومالي ميرو البيجوك تنبض عام الله سيو وحا كدقة يا دقن كسومالي إن لقدم بيو صدن إيه شنسنو إيه الدنيا أنت نولد خمبا أنت سومري ودن كان قالا كسو دوش الدين تود إنه بدشل رولا ديدي دخالو دي إن لعونا دقن باد ديدي إلا حد بي أتاقيهين أيها حد بي نمتان كوكلا صوبحيا أما حدلان أما كوكلا إلهي صوصر هنغضو مركا أرين تاسي يعني لقود دق دقين أنا وركيك انتاس أن كسو قبن قبيني وحي أن قلدان نفئي شدان بأسكالة وحي وناقة أو شرف لي أو أن أغاهد لنا خونتي إلهي بان أغمهد علينيا عيد أن كدل ميان ملي ودورك أن كله يا باشا محمود راب وواجب ديني أن قدنا يو وتلك يودن أرني ود أجهن دل يدبت إجا عصدين عصي جاسنا وافلي أنا جنا واجد لعدي أذين كنا وحال ربعنا فلسان سد جنان كفلسان إن شاء الله تعالى وين دمانسا نول بو هلك جوكتو كوستك عبتو وحالي أدون كعبا لقى عر أقرنا عذابا لقى عرنا ما أنت أدون كهدات كعبا ودان ورجع هرا أصو شجعي أقر عذابا لكل ميسان بعشو وحال ربعنك الدورنا يسو وإنه أنفع وركيز أما إنا أيق أنت سكوي ما دانا كوعنا شبتان هدو دقن يعني كرمت بون غنيا مركب بيشينا هكهر دعنينا عقل جينا يهون جور جينا عقل جينا ههرمر هون جور جينا يوسن هرمرين وواحد صومالي ماشان دقي أنا فرعي أصل أملهن هون جوري دع دع دوبل فرعي أصل أمله دوبل عقل جيسا لبرتا دني بدي سال برتا هون جوري جيسا هلا دد دقيس دوشي سال قنوليا دوبل دوشي س يدقيس صومالي كودن نوش خالي بنا كنا إنا صومالي كودن إلهي بحرالي نو نغنيا إلهي بانو صو صار إلهي بانو شرفي إلهي بحرالي نو أه نكيحون إنا وضنا كيف عن ودي سنو جم بحنا ولا على يالو جوجا جوجا أنت أصلا وركي كسو جب جبينيا إلهي بأنكم مهدنيا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.